السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذ سلام دمان سحابتي قالقة السحابتين قالقة ستين في عنتين من نبات قبتين إلى إذن كيس ويدي رجينا ملك السعودونك كجوكتان خير إيه فرحاد السود دواذا والكم والكم سكسو نقط كلو ونكسن صاحبة دي وعصب صاحبة دي النهر دمانتين سلام سرع سلام سرع سلام شرف إيه قدومة هيا صاحبي يالو لباجرو يا الله أنا قد القبطة لباجرة لكن وحن تبنو يا جرتة أنيقا أني قاركين وفهم وآيي أرتوح عمسنا قف والبحق وحقول لي رسبكت شرف إيو قدرين يكرام وحقول ليها دد بضن ودقاء دقاء إذا كل جرو دد كمو ودقاء دقاء لكن دد بضن ودقاء دقاء جرو وحبك ما قبك رقفك ودود دقاء دقاء سيدو إلهي كاردي غي أياتا خي لياب مالي أيقا حناقن I'm sorry aqliga ku dhagaad ka tabo wa qafta meeshan waxaan soo galay anoo idin dhahay nambarada ay heli kartiin wa kaasa marka ila soo xiriirtid aalada darfeedo dhan wa haysta imo iyo telegram iyo snapchat instagram war meel aan haynin malee kulli waa idin la jooga laakiin ma wada joogo whatsapp aan jooga hadda timaadidne bila salaan bila respect bila isbarasho I'm sorry dadka adabta daran la dadka xumeeyaa badan marka saan uga cararo dadkaas oo il ii dhag ah isku noqono saaxiibey danta iiga ka xiran sheek hadaan sheegi karin oo wadan haddi karin saaxiibey dib malahane iga qalee ya abar yar iga qalee soo dadka qaar waxay dhahaan 3 sano kula saaxiib ahaa 4 sano saaxiib kula ahaa runtood 3 sano 4 sano ما إلا سو حريري كرين بكوز وحبيقة ما يقولين تايم يكو قادة تأينا إلا سو حريري كران سيكل سوني له سلان له دعاء له إسبرش له إيوغو ريوان فرتين حدي آن أركو سانو غسو جوابو فلن ما أكتي نورتا أديقة كليقة ما إلا سو حريري سيد يا داد بغانا إلا سو حريرو مركا داد كينا وحا سيكل رير ريبي قاب كي إي حيريان قاب كي إي سلامين قاب كي إيوغو أرين شاكتين dadku ma wada aha dad salaanta leh ku eeg dadka qaar afar internet galayeen howlo adiga ku khaasa ayay rabaan inay ogaadaan marka maxaa ka dhihi leed adiga baad inta lagu soo wacal wiiraada ma lagu qabaa maxaa dhihi leed xagee deganta qabiilkeeta meeqa sana jirtaa kaamirada ma hor imaatay dadka dhan boo hor imaadaan ha maxaa sa qarqarinaysa naag ma lagu qabaa dadka qaar su'aalaha madaxooda ku soo dhacaayo waxaa fiicnaa leed inaan afkooda ka sheegin marka si lagu kala amaan helaa waxaan idin dhahay hadal yar oo macaan oo salaan leh oo isbarasho leh oo su'aashaad aad ku egtahay waxay rabtaa noqoto ka hadal su'aashaad haddii qaldan tahay oo anigu aanan qaada karin sorry aan ku dhahaa marka haddii ay wacdo hadalka aad live ii dhahaysid maxaa ka qaban karaa ani there is nothing I can do waxba kama qaban karo intaan ka qabto hadda caydayda dhuq igu siisid أنا نفتر كي قدام بيجو حبا كلها بكوس لايف هكا قبته سو لايف قفنا موجا قبنا دت كإسقر قرينا أيضا تلفون كدت كم هكا قبتيد دت كم أسوى جوابتيد أمين هدا إيد مقضي كور يا إيجا مسؤول عني قلبي جي غير كه يا إيه إلى علينا إلى هاي إلى علية قلبي جي أنا كمسؤولة هذا الكيم معان وكله حنا وحلو كله حذنا وياها ما شاء الله laakin hadalkii qaraar bartiisan ku dhaafa marka dadka inta soo carra ama komanka soo galaayo ama luuqa dhigaayo qoraalo aan wanaagsaneyn hadalka oo macaan oo hadal ah waxaa ku diidaa meesha ku jiro marka komanka hala soo doona nin koman qaldan haddii kala qol qabooba jiro hadaan ugu cusub tahay qolkaasaa dadka lagu jiidaa adeega idin wado unba idin anfacaayo ani wax kale igarabti man ani adeega ahay lama joorabo I'm just doing my job. Waso galay waana ku adeegay. Haddu Ilaahay ii soo dhiibo nafaqaan ku adeegay. Qaado. Haddii waxaas wax ka badan aad rabtid dhaqtar u tagno. Dhaqtar u tag. Qarashkaaga baxsa dhaqtarkaaga u tag. Quraanka Ilaahay isku akhri. Okay? Cunto gado, nafaqo gado. Ani ma ii baahnid ay talada iga qaado. Haddaan wax ku geliyo channelkan ani ma ii baahnid isdabar channelka ka qaado. Okay? talawati ilaahay su'aalo badan idii kaga jawaaba jawaabtaas oo ku dhex jirta arrinkaaga qaado
هذاك دقيس ماشان وحبا لقى دقيس تاع شان الله كلا وح لقى في فرصة ده دي جيران وأصحاب لا تكواس نهايسو أنا كان هدانا لجوكت نهايسو وحان لقى فائدة قاضو ياهي أنا نفقات الماما قاضا كل هاي راسا كل هاي قضا كل هاي هاي حاجر تاهي مرك أنا قار إيقوني وح إيه خاصاني إسكدافة سؤالها أنا قار لي ويدينا ولا فيه قلوصو نقضي وابضت شاكدي ما نقدر ما تتلو يا شاكدي ما نقدر ما نين أمرينا شاكدي وانا صوب بذيو إلا قر إنا صوب بذيو يا خير الله إذي قروبي ذي محاول ما ويسينا ده ذين أمين وقتي يا واي سوري شاكدا إقبضتي ما شاء الله الله بركي وقتي يا واي وقتي مركا هلو واي مانا وكجرا ميالا بدنا كده كوالا ماركينو واي ما واي هو شيء إقبضتي الله بركي هو شانا إذين وضو حد بقانكو وضو ايا وقتي جيجي جلينو يا يوتيوب كان صاحب دا ايغلا تهي انتا او بضانا هاي ماشا لايجي هلو انتا واي ميالا هكالان مرمركو واي فصح عن قاعدة ايان لبصنا ميا ماقان يوتيوب كمو بدنين قروب يدا ديلي ايدي كو ايبانا هاي هذا معنى كسا فصح مقاعدة كريه يا شرف للشاقة دي كو بضات شاكة دلالو واجر تا سو ايه سو دواد نو سو دواد خيري فرح دو سو دواد واشاكي سنينا وحيابا قار اللكتر واي هبينك قميس تا ان شاء الله حوقو حصارينا انان شاكي سنو مركا انتا كوه ريسان وحاك شاكي سنينا دانهينا مركا هدو ايدي لجوغا دانهينا ناك شاكي سنينا اعيس برانو قير الله ايدي سيو مرمر نمبر هدو ايدي سيو مرمر مي ايدي سيناي بكوس يلا قروايا نمبر كستي انت لديارينا انت معرأتي لغا جوابي sometimes ina idin dhawaa ma jawaabi kari maalmaha qaar ina idin dhawaa ma joogi qaabka wax ii weydiinaysid xataa qaab fiican ka dhig qaab la fahmi kara ka dhig wa fiicanta in la isqadariyo marka khayr allah idii soo dhawaada welcome message badan ay dadka isoo weydiiyaan marka qofkii oo codkiisa dhiibtay oo islaamay ka bacdina ra'yigiisa dhigtay ee iska tagay aa kuu sheegaa horta reer wuco maya reer qoraal no maya waxba kama soo qaaday kuwaas qeyr allah siiyo inta ilaahay xaqiiqa garsiina ee wadada la maro ee ummada maraysa marayso wallahi easy ma hal qof markaa tahay oo dad badan oo dabeecadda aba rabin qaabka aan u dhaqmo dad aan rabin mugti adla duuduba iyo xas ma rabaan dhaga adag dadka qaar baa u dhaga adaga say wax kuugu hagaagaan iga dhaafan ku jira asalaamu calaykum taa qalaalan iga dab ordaysid wali waa iga daba wada inaan ku dhaafo waay hore no wada su'aalaha gabdhaha ay ii reebaan oo codka ah oo la soo gudbinayo sida su'aalaha dadka jecel oo soo dhawaada welcome waa sii deeneynaay waa ina kanay soo dhawaada haye amurta qeyr allah ka dhiga allah nooga dhiga dhamaan walaashaan waxay tilmaamayaan wa salaama salaan ka bacdi habar yar ee macaane iladaan tabana aad u fara badan marka sideen kuugu soo gudbiyaa miyaan soo kala jarjaraa mar walba inaan wax ku weydiiyo ma ii ogoshahay inaan cod ku reebo bacdal salaanna habariir waa jeclahay waana sameynaa ka raalli ahow dadka qoraalka kugu dhibay ama wicidda laakiin aniga waxa iga dhex guuxayo habariire ma kula sheer garayn karaa waanooyinkana waa ku nastay wax badanna waa ka faa'iida waana weheshadaa allah noo kaa deysto ha habariir macaan qeyr allah ku siiyo jasaakala ducadaada allah iyo aqbal allah noo wada aqbala dhammaan at any time aa wax ii reebi kartaa laakiin waxaa reebaysid asalaamu calaykum maamuwaano xiblaayo waaye xataa haddaan ku aqaano xiblaayo waaye dheh marka qeyr allah ku siiyo maanta su-aashayda saas waaye habri macaan waa ku salaamahay inta badan waxaan jeclahay dadka carabkooda mar walba dhaha alxamdulilah anigana waa fiicanahay adigana isku dar ducaleyskama reebee raalli ahaad waa idinka ilooba inaan idin xasuusiyo ducaha iska reebaninaya waa bilaa intaasay samada furanta oo ilaahay kheyr adigana ku siiya allah ku siiya walaashaan kale waxay tilmaamayaan waa ku salaam salaanka bacdi saaxiibadan ku xiranaa abriiree macaane waa ogsoonahay dadka magacoodana ma sheegtid codkoodana ma shidid ilaa ayaga raalli ka yihiin maahane saas aawadeed waa ku kalsoonaa inaan fartiin kuu reebo cilladda i haysato xagga khamiista ee quseysa ma ka horaan soo dhiibtaa mase maalintaasaan la sugaa ka horaa soo dhiiba kartaa because markaan ku haleelo qaybta goonida ahaan ku gashana masajada aan ka hadlay khamiista ay noqon doontaa insha allah haye walaashaan kale waxay tilmaamayaan waa ku salaama salaanka bacdi habar yare waxaan rabaa inaad
inaad mar kale noo faahfaahiso qaabka lagu ballansado. Hal saac oo afkeeda qabtaan ka hadla, maalin kastana waa ka hadla, welina waxaa rabteen inaad faahfaahinta heshiin. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Seen idin kugu sheegaa ballanta iyo howlaheeda iyo waxa loo baahan yahay. Faashinin ha ay tiri Soomaali, aqoray goyn karo, lacag gabar haysato aad dabiibka geli karto. Dabiibku free maaha. Hadda suuqa daa u baxdo qudaarta taalim free ba. Haddaad farmashiyaha gasho dawada taalim free ba. Dhakhtarada qaarkood oo private ka waa private. The word private markaa maqashid. Waa private, waa wax gooni ah. Ma aha kan dowladda oo xoogaa bidha bidha yaa nafta lagu sasabay maaha. Waa alaab si special lagu caawinaa. Free miya. Shaqaalaha hadda u wacto tiraaqada quraacasha iyo soo tur guriga nadiifi, ilmaha xigso guriga dhaq, daaqadaha dhaq, wax walba dhaq, free may gabadha kugu adeegay. Waa maya. Taksiga ku qaada ma freeya? Waa maya. Please, waxa u ogolow dabiibka haddii kale iska daaya. Hadda haddaan ku dhaho qarashaa loo baahan yahay, intee loo baahan yahay dana taagan tahay, adigu meeqa problem aad haysatay? Fertilityga maa ka haysatay? Ruuxdii hanaanka maa ka haysatay? Maxaa ka haysatay? Waxaa farta ku fiiqday tir Soomaali waa lacag. Kareem hadda u baahanta waa lacag. Barafuuna daarta waa lacag. Everything cost. Akoon furo saving below. Hadhow markaad naftaada maareynaysid insha Allah bidixdaa ka tuuree. I love you so much. Dhiirigelinteeni ay noo socoto insha Allah. Su'aalaha idii soo gudbinaya kuma sii dheeraan doona clipyada. Haddaad u baahan tahay inaad naftaada xiriiriso ama xaliso, lacag waa inaad la timaadaa. Gacantaadu hadday maran tahay dhib ma leh, hadda maxaa ka gaartaa? Furashada akoonka say ila tahay waa free. Lacag kuma maqlin. Furo akoon, naftaada u furo. Qurxintaada, caafimaadkaaga, labiskaaga, raaxadaada, sadaqadaada, quraansaarkaaga, halkaa ku rido lacag aad hadhow nafta ka maarayso. Ma diidahaa? Den adiguna iska joog, Ilaahay ayaad qabtaay. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Dadka qaarkood, gabdhaha qaar ninkooda u diida akoon labaad inay furato, because inuu maamulo rabaa. Ma rabi inay akoon madax bannaan oo xoolo ugu jirto gabadhaas 1, 2, 3, 4, 5 inay haysato. Ma rabiyo. Iyada dhan u rabaa inuu kontaroolo. Iyadina waxay rabtaa adduunyo inay hesho. Isee la isku keenaa madaxa la isla galaa? Sometimes saasaa madaxa la iskula galaa. Xaal Allaha keeno, dhiirigelintaan dhegeyso, see xeero lagu xagtaa tir Soomaali ilka ku nabadgalaan. Seed nolol ku heshaa, cadibaad qarash darin aad uga baxdaa. Ciddii kaa hortaaganba, ama adiga iska hortaagna, ama xaq rabibayna ka imaani weli, oo ka cadibna kor Alle, Ilaahay ha kaa dulqaado wixii maaragtay dhibaato keenayo. Ama qof ha ku kontrolo, kalau ninkaada ku yahayni. Inoo Soomaaliyaana anaka mugta, xajimuco waa ku kontrola. Ka fariinta siqo kule ii soo dhawaada masajo badana caawi idiin haya adeegyadiina waxa ku dhacay idii sheegayaa yaa layga xanaajinayaa haddaa afkayga waxaa laga keenay wariyaa islaana wariyaa islaama wadaale wadaale I love you so much lagjarada dhegaysa caawa caawa lagjarada isdaba haysta qeyr Allah idii soo dhawaada welcome.